maamulka gobolka iyo degmada berbera oo weheliyo maareeyaha degmada berbera iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka saaxiil ayaa maanta xadhiga ka jaray saddex cusub oo booliis oo laga dhisay xeebta batalaale ee magaalada berbera munaasabadii xadhigga lagaga jarayay saldhiggaasi cusub ee batalaale ayaa oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka iyo degmada kasakowan ayaal waxgarad aqoon-yahano iyo dad kale oo masharafa ayaa ugu horeyn halkaasi uu kasoo jeeday guddoomiyaha gobolka maxamuud cali salabaan hamaaxa waxa uu ka warmay saldhiggaasi ee laga dhisay xeebta batalaale iyo ahmiyadda uu leeyahay dhinaca amniga xeebta iyo dadka ku dabaalanaya iyo guud ahaanba amniga xeebta batalaale waxaana uu ammaan iyo bogaadin usoo jeediyey maamulka dowladda hoose berbera oo uu sheegay in iyagu ay fuliyeen dhismahaasi gaar ahaana duqa oo uu sheegay iyadoon cidina ka caawinin iyagu ay dhammaystireen saldhiggaasi booliis sidoo kalena duqa magaalada berbera cabdalla maxamed cali ayaa isaguna sheegay in ay saldhiggaasi ay ugu tala gareen in wax weyn uu ka taro amniga iyo nabadgelyada dadka badda u yimaada dabaasha iyo kuwa dalxiiska iyo guud ahaanba socotada waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in ciidanka booliiskuna ay la yimaadaan waajib gudasho howleed sidoo kalena maareeyaha degmada berbera cali cumar maxamed cali xoor xoor ayaa isaguna sheegay in uu saldhiggani uu noqon doono xarun ay yeesheen ciidamada birmadka taasi oo uu sheegay inay wax weyn ay ka tari doonto ammaanka dadka xeebta batalaale badana u yimaada dabaasha taliyaha qaybta booliiska ee gobolka saaxiil cabdiraxmaan ibraahim maxamed ayaa isaguna sheegay in saldhiggaasi waxqabad weyn u yahay ciidanka booliiska kaasi oo uu bogaadin iyo ammaan isaguna usoo jeediyey duqa magaalada berbera oo isagu saldhiggaasi u dhisay maamulka dowladda hoose waxaana uu sheegay in ciidanka booliiskuna ay dhinacooda ay la iman doonaan waajib gudashahooda isla markaasina ay amniga sugi doonaan waxa uu sheegay in ciidanka booliisku had iyo jeer ay gacan ka helaan maamulka gobolka iyo degmada isla markaasina loo baahan yahay in weliba hal intaasi looga sii dhego nuglaado sidoo kalena isuduwaha wasaaradda u qabta iyo arrimaha diinta ee gobolka saaxiil ayaa isaguna sheegay saldhiggaasi iyo faa'iida uu leeyahay xeebta batalaale iyo dadka yimaada dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada berbera ayaa wadajir u dhexdhigay masaajid cusub oo laga dhisi doono xaafadda shirka ee magaalada berbera masaajidkaasi oo ka mid noqon doona masaajidada cusub ee magaalada berbera ayaa duqa magaalada berbera waxa uu sheegay in ay u hayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhulkii laga dhisi lahaa madarasado malcaamado iyo wixii kale ee looga baahdo arrimaha dhinaca diinta taasi oo uu sheegay in ay dowladda hoose berbera iyadoo dhulka gacanta ku hayso marnaba aanay dhicin masaajid iyo meelo lamida loo iibiyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ay dadku ay xoogga saaraan oo loo soo jeesto dhinaca diinta masaajidada madarasadaha iyo wax kasta oo lagu taageerayo arrimaha diinta waxaana uu sheegay in loo baahan yahay sidoo kale dadku inay camiraan masaajidada ilaahay guddoomiyaha wasaaradda u qabsaday arrimaha diinta sheekh salimaan siciid cali ayaa isaguna sheegay in masaajidkan dhagax dhigay ay u hayaan kharashkii lagu dhisi lahaa oo dhammaystiran sidoo kalena waxa uu dadka reer soomaaliland ugu baaqay meel kasto ay joogaan inay ka qayb qaataan inay dhismayaasha iyo waxyaabaha wax laga qabanayo arrimaha diinta isaga oo sheegay in cid kastoo dhisaysa masaajid iyo malcaamad iyaguna ay u helayaan meeshii ay ka dhisi lahaayeen sheekh salabaan siciid cali sidoo kalena waxa uu sheegay inay jiraan masaajidada hore loo dhagax dhigay oo iyagana iminka la dhammaystirayo guud ahaan waxa uu dadka reer berbera uu ku ammaanay si ay uga qayb qaataan arrimaha cibaadada iyo waxyaabaha dhinaca diinta ee loogu dhowaanayo ilaahay subxaanahu wa tacaala cabdisalaam xariir